guddida nabadgelyada golaha wakiilada Soomaaliland oo soo qaban qaabiyey kulan muddo 2 bilood ah ka socday hotel Mansour ee magaalada Hargeysa oo loo qabtay maayirada dalka ayaa warbaahinta dibad joog ka ahayd. Markii uu soo dhamaaday kulankaasi waxa warbaahinta uga warbixiyay maayir ku-xigeenka dalka Cabdiciis Maxamuud Haashi Cagoweyne. Maanta halkan aan ku qabannay oo noogu qabsoomay shir ay baarlamaanka gaar ahaan guddida nabadgelyada ee baarlamaanku ay ku qabteen shirkaasoo la tashi ahaa oo ka socday dhinacyo badan dowladaha hoose ee dalka oo dhan dhammaan dowladaha hoose dalka oo dhan maayiradooda ama maayir ku-xigeenadooda run ahaantii intii ka timi barasaabada intii ka timi run ahaantii iyo civil society-ga iyo meeyarar horeba waxaanu ahaa xeerka xeer number 23 amendment lagu sameynayo xeerka run ahaantii waana ka arkaysaano waa arkayseen 2 bishii socday seminaarkaasi maantana uu soo dhamaaday waxaana laga warsugayaa guddidaasi sida ay u horgeyso run ahaantii baarlamaanka hadii la hayraa iyo baarlamaanka xeerka waxay ka yeelan annaguna waa awoodu sarreysay dalka ee xeer dejinta waxa laaliya waxa ka soo baxda annagana waa sharci oo sidoo horeba uu ahaa xeerku waxa uu ahaa ayaan annaguna markaa raacayna hadii la hayraa maanta maxay idinla tahay iyo maxaa ku daraysaan maxaa ka dhimaysaan ayaa run ahaantii maanta ahayd waxaanu ku dareenay waxaanu ka dhimanay qoraal waanu ku gudbinay oral waanu ku gudbinay marar dambana waa la isku iman doonaa hadii ilaahay raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.